madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle mudane yuusuf axmed hager dabageed oo uu heliyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka hirshabeelle siraaji sheekh xisaaq ayaa maanta kormeeray xerada taliska guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidamada xoogga dalka ee lamagalaay halkaasuu si diiran ay ugu soo dhoweeyeen cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida abaanduulaha taliska guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidamada xoogga dalka korneyl cabdulaahi barre cilmi ayaa ugu horeyn u mahadceliyey madaxweyne ku-xigeenka ee wafdigiisa ee maanta booqashada ugu yimid waxaana uu warbixin kooban uu ka siiyey baahiyaha kala duwan ee haysta ciidamada qalabka sida madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka hirshabeelle waxaan rabaa inaan wax yaroo warbixin aan ka siiyo haddii ilaa yiraahdo madaxweynaha madaxweyne waxaa kusoo dhawaataa qaybaha kala duwan ee ciidanka ku sugan hadday boolis ahaan lahayd iyo hadday militari ahaan lahayd iyo hadday nabasugood ahaan lahayd iyo weliba hadday ahaan lahayd asuud qaybaheeda kala duwan inaad kusoo dhawaato ciidankaani waxaa maanta sharaf noo ah adoo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka hirshabeelle ah inaad kusoo booqato xerada lamagalaay ciidankaani waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo mudane madaxweyne inaad kuwada dhaawaca qabato kuwada gaadiid halaysaan u samayso. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle mudane yuusuf axmed hager dabageed ayaa ciidamada kula dardaarmay inay la yimaadaan isbeddel dhab ah kaasoo lagu sugayo guud ahaan amniga gobolka waxaana ugu dambeyntii uu madaxweynuhu guddoonsiiyey ciidamada qalabka sida saddex neef oo geel ah si loogu dhiirigeliyo ciidamada har iyo habeenba u taagan difaaca dalka iyo dadka. Marka hore waxaan leeyahay deegaankaanan ka dhalannay iyo dadkan iyo dowladnimada wixii u roon allaha waafajo ilaahay haddow idmana dowladnimo aan rabnaa dowladnimoaan rabnaa inaan ka shaqayno wadda dowlaan rabnaa inaan qaadno wadda dowla haddaanaaban haynay oo ciidankii xoogga dalkana waa nahay qaybihiisii kala duunaay adukuna maamulkiyaa tihiine midda kaloo la qaadaa xay tahay dadku inay isweydiinaan laga yaabaa waa sheegiina midda kaloo la qaada adinka ciidankii gobolkan ka soo jeedaa tihiin waxaan meeshaan ka soo marteen anigoo oga waxaad ku ammaanantihiin waa aqaanaa afar sanana waa laga horayso rag kalaa meesha madax ka ah anoo raggii horo aan waxaan ka sheegaa jirin oo isleeyahay waxay qaban kareen waa qabteen say u socon kareen waa u socdeen aan isleeyahay haddana anaga bataatanba waxa loo qorshaysano afartii sano horo oon anigu dadka joogo la xukumaya aan ka mid ahay afar sanoo ka bedelanaan rabnaa inaan si ka bedelan rabnaa afartii si loo soo shaqaynaya macnaha si ka bedelan inaan u shaqaynaan rabnaa haddii ilaahay idmo adinkan afartii sanoo lasoo dhaafay lasoo dhaafay sidaad u shaqaynayseen si ka bedelan inaad loola shaqaysaanaan rabnaa annagana waxaan u shaqayn rabnaa si ka bedelan maxay tahay sidaas koo waxa kaa amniga amniga waxaan rabnaa afartii sanoo lasoo dhaafay sidii looga fikiraa iyo sidii looga shaqaynaya waa isla ogeynay si ka bedelan in uga fikirna annagu qorshihii horeo lagu shaqaynaa qorshe ka bedelan in annagu keenno adukuna aad nagula shaqaysaan qorshaan samaynaynaa saraakiishii annagaa ka shiraynaa wixii hore waxaa laga bedelaa waa soo sheegaynaa adinkana dadkii ku shaqayn lahayaad tihiin oo saraakiish u keenaysee in saraakiish amarkeeda qaadatiin ood aad kula shaqaysiinaan rabnaa haddii ilaahay idmo sida raggiga horeeba ugu sheegay meelahaad ka dhutinaydiin waa fahmaynaa aaday u badan yihiin waxaan hadda wax ka qaban karna waxbaan ka qabanaynaa wixii kalena waa u duulaan tegaynaa inay wax iska bedelaan haddii ilaahay idmo sida dhaawaciinna agoontiinna dadkiina xanuunsan ahoo oo daryeelka raba oo daaweynta raba agabkiina ciidan ood ku shaqayn laheedeen haddii wax la qabanaa ilaa agab haddaan la wadan meelba lama gaaro lamana dhaqaaqi karo agabka waxaan ka wadaa
هذا أنا غلطانين جديد كانت مش غيني سين. عبد الكريم محمد سيار شبيلو SNA Radio بلدوين.